Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu khiyaarta soo dhowaada kusoo dhowaada casharkeenii noo socday taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada luqadda programmiga especially luqadda la yirahdo Microsoft C Sharp runtii casharkan horta waxaan ugu talagalay maanta inaan isla fahanno sababta horta koorsadan aan u qaadanayno iyo waxyaalaha aan ka baran doono casharadan soconaya ee ku saabsan C Sharp intaan horta u gudagelin waxyaalaha aan dul mari doono casharkan inta aan dhiganno waxaan rabaa inaan ka hormariyo wax yar oo hordhac oo ah waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ah inay su'aal isweydiiyaan oo ay isweydiiyaan su'aal ah luqaddan haddaan barto la yiraahdo C Sharp luqaddan la yiraahdo C Sharp haddaan barto maxaan ka faa'iidi karaa luqaddan waxaa ka faa'iidi kartaa horta waxyaala fara badan waxaa jira maanta sida aad ogtahay waxaan haysanaa computers waxaan haysanaa mobile phones waxaan kaloo haysanaa waxaan aad u isticmaalnaa waxa la yiraahdo xagga online-ka website-yada ya webka aad u isticmaalnaa halkan waa desktop-ka caadiga taqaani kana waa phone-ka caadiga taqaani okay mobile phone-ki way marka waxaa laga yaabaa inaad computerka ay kugu jiraan programmo sida example haddaan soo qaadano computerka programmada aad ugu jira waxaa ka mid noqon kara waxaa dhici karta programka la Word waxaa ku jiri kara Adobe Photoshop baa ku jiri kara Adobe Reader waxaa ku jiri kara Adobe maaragtay After Effects ku jiri kara Adobe Acrobat ku jiri kara oo programmo badan family dhan weeye waxaa kugu jira adigu iska wad waxa programmo computerkaaga kugu jira dad baa soo dhisay programmadaas waxaa la yihahdaa desktop applications aa la dhahaa desktop applicationska waxaa lagu dhisaa badanaan ugu caansan luqadda la yiraahdo laba luqadood luqadda la yiraahdo Java iyo luqadda la yiraahdo Microsoft C Sharp ama Microsoft luqadaheeda C++ C buu ahaan jiray waagi hore C++ C Sharp baa yimaaday .NET way badan yihiin luqaddan haddaa marka si fiican u barato la yiraahdo C Sharp luqadda la yiraahdo calaamadii saas ay tahay haddaad si aad u barato waxaad awood u lahaanaysaa inaad dhisto application computerka lagu kaydiyo oo dadku ay isticmaalaan okay haddii aadan application computer xiise u haynin waxaa laga yaabaa inaad xiise u hayso apps soo ma waxaa laga yaabaa apps inaad xiisad u haysid waxaa laga yaabaa inaad soo saarayso maxaa la yihahdaa ii sheeg app loogu talagalay sida iPhone app oo kale waxaad soo saari kartaa appka lagu isticmaalo Android apps waxaad soo saari kartaa Windows apps ya way badan yihiin marka kulle kuwan ugu weyn Microsoftna badanaa waxay soo saartaa abyaal gooniya ay leedahay telefoonada lagu isticmaalo Androidka wuxuu soo saaraa telefoonada Androidka lagu isticmaalo abyaashooda la soo saaraa iPhone waxa weeye iyadana waa abyaasha iPhone luqadda lagu dhisaa khaasatan horta waa luqad la yihahdo Swift haddaadan aqoonin maanta Microsoft waxay kuu suurtagelinaysaa haddaad C Sharp taqaanid inaad adigoona Swift aqoonin inaad samayn karto iPhone applications ama apps iPhone-ka Android-ka luqadda lagu dhiso waxaa la yihahdaa Java okay waxa weeyaan waxaa la isticmaalaa sheeg Android Studio oo ay Google qayb ka tahay asagana waxaa loo isticmaalaa luqadda la yihahdo Java oo Oracle iska leedahay haddii aadan Java aqoonin oo C Sharp aad taqaanin awood waxaa u leedahay maanta inaad dhisto application mobile phones ah oo Android-ka Windows kaba dhaaf Windows Microsoft iskale luqadda kaliya lagu sameeyana iyadana waa C Sharp iyo wixii u dhigma waay .NET way badan yihiin marka C Sharp waa luqad culus runtii aad awood kuu siinaysa in aad samayso desktop applications mobile apps hadduu rabo iPhone ha u noqdo Android ha noqdo Windows phones ha noqdo maxaa kuu soo haray marka website kuu soo haray waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad samayso content management system CMS inaad website samayso e-commerce inaad samayso ya dukaan aad ka furato website-ka webka kaba soo qaad dukaan ayaad furanaysaa .com cid kuu dhistaa rabtaa dukaankaas oo shopping cart-ki leh lacagihii meesha lagu bixinayo leh oo weliba secure ah oo wax walba fiican yihiin Microsoft number 1 waa company kaliya ku guuleystay waay haddaad C Sharp taqaanid awood waxaa u helaysaa iyadana inaad dhisto waxyaalahan oo kale halkaa marka ifahma luqaddan luqad ciyaara ma aha
luqaddan C# haddaad barato awood waxaad u yeelanaysaa inaad desktopka aad application u samayso mobile phones noocuu raba ha noqdo iPhone, Android, Windows mobiles wuxuu raba ha noqdo kulligood waad u dhisi kartaa application bal waxaa kuu sii dheer webka intaad gasho inaad dhisto websites aad u qiimo badan marka Microsoft waxay leedahay iyada laftigeeda .net waa C# haddaad taqaanid waa .net baa ku dhisaysaa hadhow website-yada waana isku midkii waxa waaye waa isku luqadii marka luqaddan luqad aad u baaxad weyn waaye aad iyo aad runtii qofka bartaa shaqo markiiba hore u ka hela hadduu si fiican u yaqaano marka waxaan idinkula talin lahaa runtii inaad si fiican luqaddan u dhuxdaan casharadan ula socotaan si taxane ah waxaan u gudbayaa hadda marka waa maxay waxa ay casharadeenu ka koobnaan doonaan iyo waxaan u baahannahay annaga haddaan rabno inaan casharadan si fiican u qaadano okay haddaan wadanaynaa marka okay ila socda okay number 1 waa kana waxaan u baahannahay Visual C# as Visual Studio oo C# Express mostly waa hadduu qofka ardayga yahay wax baranaya waa free waxaad kala soo degaysaa website-ka la yiraahdo msdn.microsoft halkaas kala soo degaysaa halkaa gal la soo deg setup garayso waana la socon kartaa markaas next marka waxaa casharkan ugu horreeyay aan qaadanay data types iyo variables variableka waan isfahansiinay data types qayb baan ka fahnay inkastoo aan sii wadi doono fahamkeeda waxaan ka hadli doonaa kadibna waxaan u gudbi doonaa classes iyo objects fiiriya halkaas ya classes iyo objects baan u gudbaynaa okay ayadana waa baran doonaa classes waa maxay objects waa maxay luqaddan ba aad loogu isticmaalaa waxaan u gudbi doonaa arithmetics iyo objects isku darka kala jarka xisaabaadka markaad isticmaalayso programming ayaan u gudbi doonaa waxaa noogu xigi doonaa input iyo output inaan computerka wax uu weydiiyo aan ka jawaabno qof baa laga yaabaa macmiil oo programka isticmaalaya waxbaad leedahay soo geli furahaaga soo gelaa leedahay furihii baa kadib jeegaraynaysaa inuu furihii saxsan yahay si barnaamijka ugu gudbo in iyo out baa loo baahan yahay in la fahmo qaabka u shaqeeyaan waxaad u baahan tahay decisions macnaha waxaa laga yaabaa marka qaarkood furaa la soo geliyey furaha ma sax baa ma khalad baa waa inaad if isticmaashaa oo aad fiirisaa ma sax baa mise waa khalad decision making waxaa leedahay if statements aa leedahay way badan yihiin conditionada la condition baa laisla dhahaa kulligood ayadana waa baran doonaa cashar baan ku qaadan doonaa loops oo ah iyaga laftigooda programming ka mid a while loops aa jira for loops aa jira way badan yihiin ayagana waa dul mari doonaa methods aa ka mid a oo functionsna waa la dhahaa methodska iyo qaabka u shaqeeyaan ayadana waa baran doonaa okay waa sii gudbaynaa waxaa jira ayagana collections waxa la yihahda list aa jira listiga inaan barano markaad rabto inaad data badan aad soo xambaarto ka soo xambaarto database-kaaga macluumaad badan oo aad rabto inaad soo bandhigto waxaad u baahan tahay inaad u taqaano arrayska listiga iyo waxoo dhan ay kala yihiin kadib waxaan u gudbaynaa object oriented programming ayadana waxay tahay waa noo imaan doontaa waa isla fahmi doonaa polymorphism waa iyada laftigeeda waa arrin cajiiba oo aad iyo aad maaragtay qaacido cajiiba oo loo isticmaalo programming ayadana waa dhigan doonaa waxaan noogu dambayn doonaa arrays inaan barano ayagana si fiican u gudaa u galno iyo file processing sida faylasha loo soo akhriyo faylasha wax loogu qoro iyo waxaasoo dhan casharadina markuu intaasi ka koobnaan doonaa cashar kastana wuxuu qaadan doonaa lambar marka waxaan rajeynayaa haddaa casharadan si fiican ula socotaan runtii waxaad fahmi doontaa luqaddan waaxid weyn bay kuu furaysaa haddaad programming ka boqdo ha ka baqin haddaad programming lagugu sheekeeyo waa luqad adagu lama baran karo ma aha waa wax la baran karo way waxaad u baahan tahay keliya inaad isku daydo ilaa sidii aad u fahmi lahayd intaas qodob aan soo dulmaray cashar kastana aad la socoto si uusan kuu dhaafin waa inuu casharkeenna afraad oo caawa imaan doona waan ugu talagalnay waan marayna hadda data baa kasoo hadalnay iyo variables waxaan bilaabi doonaa maanta variableskan waxay kasii hadli doonaa kadibna inaan u gudubnay u badan tahay class objects marka nala soco sidaas iyo nabadgelyo insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu